go'aamadii ugu adkaa ayuu soo saaray Sultan Abdullah Sultan Ali oo maalmihii ugu dambeeyay gurigiisa shir uga socday madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo. Kulankan oo warbaahintu ay dibad joog ka ahayd sida oo kale la ilaaliyay nuxurka ka soo baxay inuu dibadda u baxo ayaa ila wareedyo hoose waxa ay noo xaqiijiyeen. In saddex qodob oo Sultan Abdullah Sultan Ali ku amray madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankiisa kuwaasi oo uu sheegay. kala tafaraaruqa iyo dhexdooda siyaasad ahaan looga faa'iideystaa inaanay dan u ahayn deegaankan guunka ah ee inta muddada ah. Guulaha istaba-joogga ugu suntanaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena gobollada bari deegaanka ka ah. Kulankan oo ahaa mid jawi hoose ku socda ayaa Suldaanka guud madax dhaqameedka uu ku casumay gurigiisa ugu caddeeyay mowqifkiisa iyo go'aanka uu taagan yahay. Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Kulankan uu ku marti qaaday Sultan Abdullah Sultan Ali gurigiisa madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo ayaa isaga hadalku u xidhna. Maadaama uu yahay Sultanka guud ee beelaha Habar Jeclana waxa uu ku bilaabay hadalkiisa sida ila wareedyo hoose oo goob joogayaal ah noo xaqiijiyeen. Ninka magaca idin kala diriraya ee duulaamada qaawan ku soo qaaday deegaamadiina sida oo kalena calanka tawxiid kale ka soo horjeeda. Waa kuma ninka nabadda ka doonaya amase ka damaanad qaadaya nabadgelyada. Deegaanka bariga Sool miyay ka bixiyeen dhacdadii gardarrada ahayd ee ay ka geysteen deegaanka Buqdhaarkayn iyo deegaamo kale ee ay ku gubeen magaalooyinka sida oo kalena dadka shacabka ah lagu waxyeeleeyay qaarkoodna lagu laayay. Sultan Abdullah Sultan Ali oo gurigiisa ay macsuul ugu ahaayeen dhammaanba madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo ayaa si weyn ugu canaantay inay kala qaybin iyo kala qoqobaad dhex dhigayaan beelaha Habar Jeclo, taasi oo ay siyaasadi ka dambeyso. Waxana uu sheegay inay ceeb u soo jiidayaan beelaha Habar Jeclo ragga maanta talinaya ee mindida daabkeeda haya. Hase yeeshee aanay ka yeelin tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaasha ay doonayaan ee iyaga keligood u danaynaya. Sultan Abdullah Sultan Ali ayaana ugu horreyntii waxa uu soo jeediyay qodobka koowaad oo ah in madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo iyo gudiduba marka laga reebo siyaasiyiinta oo ka madax bannaan beesha aanay la hadli karin warbaahinta amase gudbin karin warmurtiyeedyo iyo sida oo kale go'aamo ay qaateen, iyada oo aan laysla ogeyn si aan kala tafaraaruq iyo sida oo kale midnimo la'aani deegaankan uga dhexdhicin. Lambar laba, waxa uu su'aalay Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo madax dhaqameedkii halkaasi fadhiyay oo uu ku jiray Suldaan Maxamuud Guule, waa kuma ninka nabadda ka damaanad qaadaya deegaanka bariga Sool sida oo kalena ka sida waqtigan xaadirka ah raalligelinta? Waa kuma se ninka ka soo horjeeda in beelaha Habar Jeclo ay difaacdaan deegaankooda iyo sida oo kale calanka tawxiid kale ee ay ahaayeen dadkii ugu horreeyay ee qarannimadiisa iyo sida oo kale qabkiisa ku faanaa ee ku naalooda? Su'aalahaasi oo laga aamusay ayaa Suldaanku waxa uu sheegay in deegaanka Habar Jeclo uu ku khasban yahay inuu difaacdo deegaamadiisa duulaanka qaawan lagu soo qaaday. Ninkii ka hor yimaadaana aanu beesha tala ahaan iyo sida oo kale go'aan ahaan ku mitirin oo uu dibadda ka yahay. Sultan Abdullah Sultan Ali oo ah Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa ugu dambeyntii ku soo afmeeray warmurtiyeedkiisa iyo talabixintiisa in la ilaaliyo midnimada iyo wada jirka deegaankan maadaama siyaasigu uu dan leeyahay dantiisa marka uu gaadhana aanu soo celin karin. Midnimada iyo wada jirka beelaha Habar Jeclo oo waqtigan xaadirka ah isku tiirsan sida oo kalena ku soo caanamaalay inay isku go'aan ahaadaan iyaga oo guulo waaweyn ku xaqiijiyay tan iyo intii ay soo jireen. Isku duubnida ah ay dadka reer Soomaaliland kaga mid ahaayeen sida oo kalena ku difaacayeen qarannimada ah iyo wada jirka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sultan Abdullah Sultan Ali ayaana ka mamnuucay madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankiisa inay shir jaraa'id qabtaan oo aan laysla ogeyn, iyo sida oo kale inay go'aamo ka madax bannaan gudida beelaha Habar Jeclo amase golaha salaadiyiinta qaataan, kaasi oo ay la wadaagayaan bulshada. Suldaanka ayaa sheegay inay ku khasban yihiin midnimada iyo wadajirka Soomaaliland inay ilaaliyaan iyo inay difaacdaan deegaamadooda lagu soo qaaday duulaanka qaawan. Haddii ay nabad la yimaadaan, xulufada bariga Sool iyo raalligelin ah ay ku qaabilayaan gacmo furan. Hase yeeshee waqtigan xaadirka ah aanay taasi oolin, ayse tahay sacabtum siyaasadeed oo ay doonayaan inay kursiga ku gaadhaan shakhsiyaad gaari, taasna aanay marnaba u dulqaadan karayn. Waxana uu soo gebagabeeyey Sultan Abdullah Sultan Ali dhammaanba murankii iyo kala aragti duwanaantii dhextiilay madax dhaqameedka deegaanka beelaha Habar Jeclo, kaasi oo uu ka soo saaray go'aamo adag